anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca guddiga fulinta, labadaba si weyn ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga Somaliland oo runtii markaanu ka codsanay inay bal kulan suuro geliso annaga iyo ganacsatada, hawshan naga ballan qaaday caawale inoo suuro gelisay inaynu soo dhimaadno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga. Waad ogtihiin dee waxaanu nahay maamul cusub, sidoo kale waxaa ogtihiin ahmiyadda dowladda hoose ay u leedahay magaaladan dee caasimada ah ee ganacsigiinu yaallo. Waa lagama maarmaan inay wada shaqaynaa. Maalinkii alla idin siiyey faraha badnaa, argisuurku idiin dhex yaalla, xafiisyadiina ku shaqaysaan dhammaantood halkan bay ku yaallaan. Marka magaaladani markay sii fiicnaato ganacsigiinana faa'iida u tahay. Marka waxaa isku xidhan in ganacsigiina uu sii guulaysto iyo magaaladan inaynu horumar lagu taami karo oo keeni kara dad fara badan oo aynu ka ganacsano ka ganacsataan inay yimaadaan. Waxay ku xidhan tahay sidaynu magaalada Hargeysa usii hagaajino, usii qurxino, adeegyada aasaasiga ee laga maarmaankaana looga heli karo. Magaalo wanaagsan oo wadooyin wanaagsan leh oo dadku aanay ku dhib mudan ahayn inay dhexdeeda ku socdaan, magaalo wanaagsan oo nadiifa oo wax indhuhu ay ku farxaan lagu arki karo. Marka way isku xidhan tahay ganacsigiina iyo halka ku shaqaysataan iyo magaaladani. Qofka ganacsadiina magaalada dee meesha uu degan yahay ee ganacsigiisa uu ka maamulo waa sida gurigiisa oo kale. Marka sida gurigiisa u qurux badan yahay waa in magaalada uu ku shaqaysanayaana ay u qurux badnaataa. Aniga anoo magaca marka golaha deegaanka iyo ka dowladda hooseba ku hadlaya, hadalkaba idinku raajin maayo. Howlaha dowladda hoose qabato ee xeerka ku waajibiyey qaar annagaa qaban doona waa shaqadayada. Cashuurtaanu ururin, waanu kaydin, waanu ilaalin, dabeetana insha allahu tacaala adeegyada ayaanu ku qaban doonaa. Waxaanu se idinka idinku yaanay caawa, waan doonaynaa inaan nala ogaataan inay jiraan howlo waaweyn oo awooddayada ka baxsan oo haddana tamarteenna ku adag oo haynteenna ku adag. Insha allahu tacaala waa la gaari doonaa in dadkeennu baraarugaan oo ay fahmaan cashuurta oo ay bixiyaan siday faa'iido ugu tahay ama magaaladan ay wax uga tarayso inay horumarto ay isbedesho. Wax u dhexeeya 125 halka markay ugu hoos 125 ilaa 530 ayaa cashuurtu markay ugu fog tahay ay gaadhaa. Taa macnaheedu waxa weeye 175 ayaan cashuurta bixinin. Insha allah waxaynu u soconaa inaynu gaadhno in dalkeennu insha allah 100% maalin maalmaha ka mid a uu gaadho inaynu markaa dadkeennu cashuurta ay bixiyaan oo markaa wax loogu qabto. Inta halkaa la gaadhayo, howlo waaweyn oo magaaladan aan looga maarmayn ayaa jira. Marka howlaha aanaan idinka maarmayn waxaa ka mid a, walaalayaal, waad ogtihiin hadda maanta xaaladda wadooyinkeenu ay ku sugan yihiin. Wadooyinka magaalada Hargeysa ku yaalla maanta waxba idinkuma seegana. Inaynu dhisno wadooyin wanaagsan oo qurux badan oo raandhiis leh oo biyomareennadoodii iyo mataqaana halkii dadku marayeen leh, dee waad garan karaysaan tacabka ay u baahan tahay iyo adduunka ay u baahan tahay. Marka ganacsatadu hadday dowladda hoose wax la qaban lahayn, wadooyinku waa meel ay gacan ka geysan karaan. Shacabka Somaliland waad ogtihiin magaalada Hargeysa dadka ku nool way dadaaleen, wadooyinkii rar aynu haysano 140 ayay ku dareen. Waxaynu doonnaa halkaa inaynu uga sii dhowaano oo waddaduna waddadaa ka sii qiimo badnaato, waddaduna aanay noqon waddada oo keliya ee dhammaan intii waddada halkii dadka badbaadada ahayd calaamadihii leh
halkii dadku marayeen leh in shaa allahu tacaala ilaa marka dambe aynu ogaano halkii xitaa qofka baaskiilada wataa uu markaasi mari lahaa. Marka halkaasi waa meel aan isleeyahay sida shacabkuba ay uga qayb qaataan dhismaha wadooyinka ayay malaha tahay ganacsataduna mararka qaarkood inay yidhaahdaan wade heblaayo war annaga idinka xil qaadayna oo markaa markaan waddadii isla fahanno inu isla garanno ay markaa waddadaa la sameeyo. Waaba la arkaa markaa qofkaa ganacsadaa allah usi barakeeyo maalkee in magaciisaba markaa waddadaa aanu ku maamuusno aanu u bixino ama kombanigiisa magaciisaba aanu u bixino. Waxaa kaloo iyaduna waa aad ogtihiin magaaladeena Hargeysa laba bridge baa ku yaala. Labada bridge waa laba bridge oo aad maarata muddo hore la dhisay. Marku roobku dooyo naguma filna magaaladuna way kala xidhantaa. Waxaa hubaala kala xidhanta magaaladu markay kala xidhanto in dhaqaalihiina ay saameyn ku yeelato ama meelihii meherdiina waaweyn ay ku yaaleen in adeegba loo soo doonan kari waayo. Marka arrinta labaad ee nusleenahay magaalada Hargeysa maanta laba bridge ma wadayaan. Waxaan u baahanahay bridge badan inaan dhisano. Marka arrinta bridge-yaduna waad garan kartaan lacagta ku baxaysa, waa sawiran kartaan, maaha wax dowladda hoose ay ka bareeri karto oo iyadu keligeed markaa ay qaban karayso. Marka iyadana waa meel aan isleeyahay ganacsatadu gacan way ka geysan karayaan. Labada arrimood baa ugu waaweyn marka anugu aan isleenahay malaa ganacsatadu waa inay gacan ka geystaan. Annaguna markaa haddii aad gacan howlaha ka geysataan waxaanu ilaahay idinka baraynaa in maalka alla idiin sii barakeeyo oo inta aad geliseen in kaloo ka badan alla idin siiyo. Arrimaha ka soo hadha labada arrimood waaweyn aan idinla wadaagnay iyagu laftigoodu waxay u baahan yihiin weli meel aanan annagu iskaga wada filayn, laakiin waanu u dadaalaynaa inaanu iskaga filaano. Dowladda hoose ee wax badan laga filayaa gaadiid ahaan haddaad eegto qalabka waaweyn macduudaadka waaweyn ee u baahantay inay waddooyinka ku banayso, maxaan ku dhahdaa haddii ilaahay idinkeeda leeyahay ay ku hawlgasho qashinka ay ku gurto way wada kooban yihiin. Waa sababta aanu ugu baahanno markaan ololayaasha samaynayno inaanu idinka idiin baaqno oo markaa gacan aad ka geysataan. Laakiin arrimaha yaryar insha allah cashuuraadkeenna ayaa inaga filaan doona kuwa idiin baryo mayno. Laakiin waxaan caawa doonayaa inaan idiin sheego war arrinta biyo mareennada iyo wadooyinka iyo bariisho cusub saddexdaa arrimood laydinka maarmi maayo. Ganacsataa daatiin qaarkood waynu wada qaban, qaarkoodna waxaanu idinka filaynaa insha allahu tacaala inaad sadaqo ka dhigataan oo ganacsato ama shirkad ama maal qof gaari leeyahay la geliyo. Annaguna insha allahu tacaala marka hawshaasi dhammaato dee waanu ku maamuusi doonaa hawsha weynee qofkaasi keligii qabtay in ama kombanigiisa ama magaciisa markaa loo bixiyo oo taariikhda markaa uu sidaa ugu sii suntanaado. Waxaanu markaa idin odhanayaa waxa weeye kulankeenani wuxuu daaran yahay saddexdaa arrimood in ganacsatadu wax nagala qabato. Waad og tihiin dadaallo badan baa socda, waxaan doonaa dadka inaan wada gaadhno warkayguna gaadho. Marka insha allahu tacaala arrintaas baanu rabnaa dee inaad ama wax iskaga noqotaan ama kala keliba aa ugu calolad egtaan oo gacan aada uga geysataan si markaa magaalada Hargeysa ay u noqoto magaalo wanaagsan oo markaasi aad ku ganacsataan dad badanna markaa inoo soo degaan insha allahu tacaala. Intaasaan doonayaa inaan idin soo gaadhsiino. Fariintayadu waa intaa. Waxaa intaa uun dhee aan raacin lahaa inaanu idiin ahaanayno insha allahu tacaala qaar mar walba halka wax marayaan iyo halka wax inoo marayaan idinla socodsiiya. Dowladda hoosena ilaahay idinkii idinka iyo annaga oo isku tagnay oo iskaashanay halka aynu isleenay ha gaadho way gaadhi doontaa. Marka intaasaan kaga baxayaa haddii maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose wixii muhiimka ahaa ee ahayd inaan kunaanaan aan wax ka tegay waan siin karaa mikrofoonka si ay markaa ii kaabaan insha allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.